أو ميد كميدا سوقينتي ugu walayd abid ay shirkadiisa samayso shirkadda Red Bull ee sharaabka soo saarta ayaa waqtigii la asaasay ka hor intaan suuqa la soo gelin products-ka ay samayso ama sharaabkeeda ayaa waxa fikir keenay mid kamid ah maamulkii shirkadda talaabadaas oo ahayd in la daabaco caagado fara badan oo sharaaba oo maran waxa lagu sameeyaa waxa lagu sameeyay in la dhigay goob kasta oo la isugu yimaanay haddii noqoto iskuulada haddii noqoto jaamacadaha haddii noqoto goob kasta oo bulsho isugu yimaanaysay oo dhanka khashinka yacni la dhigo ama lagu daadiyo hareeraha meelaha khashinka lagu shubo dadna dadkii subaxba waxay ku baraarugeen magaaladii oo ay haystaan caagadaha shirkadda Red Bull muddo toddobaad ah markiiba qof kasta wuxuu isweydiiyay sharaabkan goorma soo baxay sharaabkan yacni dadkan cabay waxa weeyaan goormay cabeen sharaabkan ama shirkaddan cusubi goormay soo saartay deetana muddo gudaheed iyadoo la soo saarin dalabaadkii ay macaamiishu dalbanayeen sharaabka ayaa markiiba kor u kacay ka hor shirkaddu intaanay soo saarin isla sharaabkii tan waxaynu ka baran karaynaa tan waxaan ka baran karaynaa walow ay tahay been haddana waxaan ka baran karaynaa inay dadku xiiseeyaan waxa inta badan dadku isticmaalaan dadkanu kuma iibsadaan baahi ee waxay ku iibsadaan shayga loo badan yahay amba inta badan indhahooga ku soo noqnoqda shirkaddan si guud waxay ula tartamaysay shirkadka waaweyn Pepsi iyo Coca-Cola taas oo muddo kooban gudaheed ku soo gashay suuqa market share-keeda ama share-ka ay ku leedahay suuqa ama awoodda ay ku leedahay suuqa ee dhanka iibkiga macaamiishana kor u qaaday muddo kooban marka waa mid kamid ah suuqgeyntii ugu walayd abid ay shirkadii samayso